السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويالو انت اسلام او مد رسولك او سو غار فيديو غاس ان سو دراي ها غارسي ميشو او كو سوقدو اي ددك وخي غرانيا نينكا شيكاداس قيساداس ان هدا ما كا ورامي دونو اي ماركتي هيساتو. ويالو ما انت وحي هيد خميس habeennimadii baan seexday soon baan iska niyeystay intaan shan saac habeennimo maxay ahaytay biyo iyo wax cabay soon baan iska niyeystay habeen barkii baan soo booday waxaan damcay waxaan mooday in salaadii subax iga tagtay haddaan soo booday mobeelkii baan kula lalay waxaan fiiriyay waqtigii salaada mise salaadii ma dhugo hurdadii baan ku noqday hurdadii markaan adigu in hal saaca hurday ayaa waxa lay soo hordhigay ilaahay subxaanahu wa tacaala wax laga magangalay addoomahana ruux kastoo ilaahay abuurtay uu sugayo waqtigii qiyaame oo ummaddu ban cidla ah oo aan geed lahayn oo guri lahayn oo ood lahayn oo mara lahayn dhooban tahay inaya wax ka arag iyo inaan af lagu sheegi karin markaan dadkii arkay waan naxay meel ishaydu qabato ayaa waxaa soo ordaaya nin kafnan oo meeshuu sidaa cagu dhigaaba toban kun dad ka badne ka soo baxayaan dhulka ninkaasi waa cararaya waa ordaya waxaan ku leeyahay sida diyaaradda oo kale u lalaya cagaha labada cagood meeshuu saaraba waxaa kor uga soo baxaya oo dhulka ka soo boodaya dad aan ishayda iyo dhegtayda midna qiyaasi karin ninkii sidii u soo ordaayey baa nin wuxuu yidhi ninkaa ma aragtaan saaneen haa aniguna waa naxsanahay oo waa baqsanahay meesha la tuban yahay meesha imtixaankeeda meesha inkaarteeda waxa weeye ummaddu meeshay dhooban tahay meeshay qaaqaawan tahay ummad qaawan iyo wax dhar qaba iyo wax booyaya iyo wax ninkaa halkaa ordaaya ma aragtaa buu yidhi haa waa arka wuxuu yidhi ninkaas aad u jeedid meeshu cagta dhigaba kunka qof ka soo baxayso waa camalkiisii adduunka uu ka hayay markaasaan inta naxay waxaan ku yidhi war camalkuu hayay muxuu ahaa ninku wuxuu yidhi intaasoo ummadihii isagay ceyrsanaysaa afartan sano camalkiisii weeye buu yidhi intaasi xaqay ku leedahay bay ka doonaysaa dabada waxaa soo yaacaya dad inta ishaydu aniga qabato aad yaabaysa intay tiro leegyihiin meel alliya meeshu cagta dhigana waxaa ka soo boodaya dad ka tiro badan dadka isaga ceyrsanaya markaasaan waxaa yidhi innaa lillaahi waa innaa ilaahay raajicun innaa lillaahi waa innaa ilaahay raajicun war ninku dadka muxuu ka cunay war ninku dadka muxuu ka cunay suuye ninkii oo ma garanaysa adugu intuu iga naxsaysaanin maya garan mayo ninku kafantii uu qabriga kala soo baxay buu la ordaya wuxuu yidhi ninkaasi waa madaxweynihii hore somalilan afartan sano camalkiisii buu wataa saak kuwa badan oo sida meesha uu kusii ordayaana wuxuu yidhi waa gaalkacayo halkaa uu kusii rooraya ma aragtaa waa gaalkacayo buu yidhi meeshaa uu ku ordaya saakana wakaa camalkiisii cagta meeshuu saaraba kun qof baa ka soo boodaysa oo isaga xaq kuleh oo ceyrsanaysa markaasaan waxaan ku yidhi bismi illaahi raxmaani raxiim oo maxaa gaalkacayo uu ka doonay suya samigoodaa joog samigiisaa jooga buu yidhi samigiis ayaa jooga yaa sidaa isaguna isagoo loo ceyrsanaya buu soo baxayaa buu yidhi marka dadka waxaan ka codsanayaa intii islaama oo ummaddii rasuulka oo islaama oo ummaddii rasuulka fiidiyowga ninka inay ninkaa gaarsiiso waa maxamuud maxamed siilaayi ma mudno inaan siilaayan dhahno waayo inuu raalli kaniyay anagu in kaleeta ma naqaan ilaahu naga masaabax rabbigayo waxaan ka codsanayaa ninkaasi naftu inta ay ku jirto banaanka inta isa soo taago yaa oo waxa uu sito dhigo inuu dadka ay cafiya yidhaahdo inuu ummadda ay cafiya yidhaahdo 18 gobol oo soomaaliyeed intuu tago ummadda ay cafiya inuu yidhaahdo waxaan idinka codsanayaa fiidiyowga inaad dadka gaarsiisaan ninkaas dhibbaa haysta ninkaa dhibbaa haysta keligiina maaha ummad badan bay haysataa inta islaama ummadda rasuulka ay fiidiyowga ninkaa ha gaarsiiso oo ha ku ifad garayso intuu dunida saaran yahay oo naftu ku jirta ummadda ay cafiya ha yidhaahde yaa ummad dhibaata haysata ummaddaan xala arkay oo ordaysa
وقبرك كسر بوديسة ونينك لبديسة عقود روريسة إلهي وأديك ربي وقرانا يمشات كويسو ربي قيو كوا بضن بان الله مديسة كلج اسمها ومضى إسلام كان وحن كعد سنية قف ولي بقفك وحق بينو يسكعفيو روح كست نفتو انت كجر تفيفتو وان قبرك الله ديجن وان دولك يعركو بيسا كون وقيامه سيرين وحن كعد سنية قف كستا وينو قفك كلا عفيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.